madaxweynaha loo doortay Mareykanka ee Joe Biden ayaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqo qorshayaal dhowr ah kadib marka uu xilka la wareego. Qorshayaashaas oo ay ka mid yihiin in Mareykanka uu dib ugu soo celiyo dalalka loo saxeexay heshiiska cimilada. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu meesha ka saaro xayiraadaha socdaalka ee saaran qaar ka mid ah wadamada Muslimiinta uu Donald Trump ku soo rogay dalkiisa, sida ay ku warramayso warbaahinta Mareykanku. Ammaanka oo la adkeeyo ay horseedeyso in ay inta badan bartamaha Washington oo la xidho xafladaha caleemasaarka kadib weerarka ay ku qaadeen Kongareska taageerayaasha Donald Trump. Wahibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV.